dhawaad warka galabnimo ee calaamadda media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saaro gumbeel ka furdaa warkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah qodob xasaasi ah ayaa soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo baajiyay kulankii maanta golaha wasiirada iyo qeyro oo dib u dhigay taageerada go'aanka aqalka sare isla markaasna canaan xooggan ayuu soo jeeday madaxweyne farmaajo isla markaasna xalay xilli dambe ayuu waxa uu yiri berita mashrikataan xog ah helna ayaa sheegaysa xalay waqti dambe ayaa madaxweyne farmaajo waxa uu baajiyay shirka golaha wasiirada oo maalin walba oo khamiis ah la qabto iyadoo fariimo loo diray wasiirada laguna wargelinayay inuu baaqday shirkaasi sida ay ilo xog ogaale u sheegeen calaamadda media baaqashada kulanka ayaa la xiriirta go'aan maanta la rajaynayay in ay soo saaraan golaha wasiirada oo ahaa in ay si buuxda u taageeraan go'aanka aqalka sare isla markaasina halkaasi aysan raalli uu ka ahayn madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa horay ugu ballan qaaday beesha caalamka gaar ahaan dowladda maraykanka in uu soo saari doono qoraal uu ku taageerayo go'aanka aqalka sare isla markaasina ay si buuxda u ansixin doonaan golaha wasiirada oo aheyd in ay maanta kulmaan tan iyo wixii ka dambeysay maalintii sabtidii markii lagu buuqay madaxweynaha oo ka hor khudbadeynayay baarlamaanka federaalka soomaaliya xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marxalad cusub kusoo kordhaya iyo tallaabooyin isxigxigay kadib baaqii ka soo baxay maamulka aqalka sare guddoomiyaha aqalka sare oo dalka geliyay muuqaal cusub oo kala guur siyaasadeed in la guda galayo muujinaya inkastoo shirka golaha wasiirada lagu galo aaladda zuumka ayaa haddana waxaa jira in dhowaan ra-iisul wasaare khayre oo ku amray golaha wasiirada inay guda galaan sidii dalka loogu diyaarin lahaa doorasho xor iyo xalaala isla markaasna ay ka wada qayb qaataan maamul goboleedyada dalka iyo saamilayda siyaasadda arrintani ayaa in muddo ah ka cagajiidaya ama aysan cajabin madaxweyne farmaajo dhinaca kale xog sirdoon oo sheegaysa in baabuur qaraxyo lagu xiray ay ku jiraan magaalada beledweyne guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka hiiraan maxamed mayris isaaq cabdulaahi ayaa shaaciyey in gawaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa lasoo geliyey gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan guddoomiyaha ayaa sheegay in magaalada ka wadaan howlgallo lagu baadi goobayo gawaaridaas laga sameynayo xaafadaha kala duwan ee beledweyne wuxuu tilmaamay inay heleen xog sirdoon ah oo la isku hallayn karo oo sheegaya in kooxda al-shabaab argagixisada ay magaalada beledweyne soo geliyeen baabuur lagu soo xiray waxyaabaha qarxa sidaasna heegan buuxa lagu geliyey ciidamada ammaanka ee magaaladaasi guddoomiyaha ayaa xusay inay saxaafadda la soo wadaagi doonaan waxyaabaha ka soo baxa baaritaanada ka socda gudaha magaalada maadaama uu sheegin in mas-uuliyadda amniga hiiraan ay iyaga saaran tahay guddoomiye ku-xigeenka ma uusan sheegin tirada gawaarida qaraxyada sida ee lasoo geliyey magaalada beledweyne meelaha lala bartilmaameedsan doono iyo waqtiga lasoo geliyey ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ay shalay joojiyeen bannaanbax lagu taageeri lahaa dowladda federaalka soomaaliya oo la filayey in lagu qabto magaalada beledweyne wuxuuna sababta loo joojiyey ku sheegay inaan lagu soo wargelin isla markaasina halkaasi gebi ahaanba laga yaabay in fila soomaaliya maadaama halkaasi looga kacay oo xalay ee ahayd aan tabinay in madaxweyne waare oo xariga u jaray madaxweyne farmaajo isla markaasina kasoo horjeestay ay iminka rajaynayaan fila soomaaliya in ay beledweyne qalqalgeliyaan dhinaca kale siyaasi soomaali ah oo loo doortay guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda itoobiya aqalka sare ee baarlamaanka itoobiya ayaa shalay guddoomiye u doortay aadan faarax ibraahim oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka soomaalida golaha aqalka federaalka itoobiya oo ka kooban 153 xubnood ayaa laga soo xulay qowmiyadaha iyo gobollada dalka soomaalidu waxayna ku leedahay 6 xubnood oo deegaan ahaan metela doorashadiisa ayaa ka dambeysay markii toddobaadkan ay iscasishay guddoomiyihii aqalkaasi kariya ibraahim oo ka biyo diiday doorashada dib loo dhigay ee dalkaasi aadan faarax ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey soomaali ah oo jogodaasi u sarraysa ka qabta dowladda dhexe ee itoobiya waxaa ku-xigeenka golaha loo magacaabay marwo tagaana iyadoo beddelaysa maxamed rashiid oo ah nin soomaali ah oo horay xilkaasi u hayay si loo ilaaliyo hannaanka awood qaybsiga qowmiyadaha iyo deegaanada itoobiya xog xasaasi ayaa soo baxaya siday u kala jabeen madaxda sare ee qaranka isla markaasna laba dhinac u kala jabeen hase ahaatee qodobo xasaasi ayaa kasoo baxaya qaabkay u kala jabeen iyo sida ay u kala sabteen waxaa soo baxaya khilaaf culus oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka federaalka soomaaliya oo aan marna khilaafkooda dibadda usoo bixin saddexdii sane ee lasoo dhaafay isla markaasna si sharafa u wada joogay ayaa iminka waxaa la arkayaa in xataa taleefanada ay kala qabanaynin
warbaahinta calansida media ayaa heshay inkhilaafka u dhexeeya hoggaanka dowladda uu salka ku hayo qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka, isla markaasina ay madaxda hadda u kala jabeen laba qayb. Xogta aan helayno ayaa sheegaya in ay isku saf yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Mr. Mursal, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey oo mayal adag, halka ay israacsan yihiin ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi iyo ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Bukhaari, isla markaasina dhinacay yihiin ayna ogol yihiin in doorashada laga wada tashto, isla markaasina qayb ay ka noqdaan mucaaradka madaxdii hore iyo maamul goboleedyada dalka. Hase ahaatee, arrintaasi ay kasoo horjeedaan farmaajo iyo Mursal. Inkasta uu Khayre iyo farmaajo uusan ka dhexaynin khilaaf dhanka shaqada ahi, haddana waxaa ku kala aragti duwan yihiin habka loo marayo doorashooyinka, isla markaasina farmaajo waxa uu rabaa in Filla Soomaaliya ay hoos u dhaqato barnaamijkeeda, halka Khayre oo rabo in dadka saamilayda siyaasadda lala wadaago. Farmaajo, Mursal iyo Muudey ayaa doonaya inay qabtaan doorasho aysan door weyn ku lahayn saamilayda siyaasadda Soomaaliya sida maamul goboleedyada iyo mucaaradka, taas oo noqon karta mid aan hufnayn, dalkana gelin karta dib u dhac iyo xasilooni darro, isla markaasina qaraxyada ay noqdaan tusbax go'ay. Khayre, Cabdi Xaanshi iyo Abshir Bukhaari iyagana dhankooda rumaysan inaan doorashada looga maarmaynin in lagala tashto dowlad goboleedyada, taas oo ay si cad u sheegeen, isla markaasina si dalka u xasilooni doorasho u galo lala wadaago. Si gaar ahay, Cabdi Xaanshi waxa uu damacsan yahay inuu iska rido mas-uuliyadda saaran ee waajibka dastuuriga ah iyo midda shaqsiga ah ee xaaladda Soomaaliya. Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ayaa waxaa kasoo horjeestay guddoomiyaha ku-xigeenkiisa labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo si toos ugu xiran Filla Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo, maadaama qaraabo dhow uu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka digay in fowdo laga abuuro golaha aqalka sare, taas oo keeni karta jahwareer kala siyaasadeed, isla markaasina dalka uu maro jahwareer. Hase ahaatee, taasina aan loo baahnin mas-uuliyadna layska saaro, qof kasta mas-uuliyadda iyo dastuurka waxa uu farayo uu ku dhaqmo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaasi khilaafka meesha uu ku dambeeyo calansida media ayaad markasta kala socon kartaan daawada nala joog. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo xalay ilaa saaka ka dhacay Ceelwaaq, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada ka tirsan kuwa Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo halkaasi ku leh saldhig ciidan, isla markaasina weerarka aad u xooganaa. Sida dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta qaar, dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen saldhigga ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin Ceelwaaq, isla markaasina jilbaha dhulka la isku dhigay. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal aad u culus oo socday in ka badan hal saac, iyadoona la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaasina khasaaraha aan si rasmiya loo shaacin. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga khasaaraha kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay, maadaama dagaalka uu dhacay xilli habeen ah, balse waxaa xali magaalada dhexdeeda iyo banaankeedaba lagu maqlayay dhawaqa hubka ay isdhaafsanayaan Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland. Wararka qaar ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in isgaarsiinta degmada Ceelwaaq ay saaka hawada ka maqan tahay, iyadoo oo taasi aanan la ogeyn sababta. Waxaana yar wararka laga heli karo dagaalkaasi ciidanka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Ceelwaaq. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli dhankooda kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay degmada Ceelwaaq, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay faahfaahina ka bixiyaan dagaalka ka dhacay deegaankaasi Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale, Al-Shabaab weli kama aysan hadlin dagaalka ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jubbaland ee Ceelwaaq. Ceelwaaq oo ka tirsan Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo kala daabacsan kuwa dowladda iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madobe, isla markaasina Ceelwaaq oo ka tirsan Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo kala daabacsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, isla markaasina halkaasi aan la ogeyn labada dhinac. Laakiin inta badan ayaa waxa ay sheegayaan in weerarka ay ku qaadeen dhanka Jubbaland ciidamadooda ay joogaan. Wixii faahfaahina kusoo kordhay dagaalkaasi iyo khasaarihiisa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Fadlan nala joog.